wiil waa soomannahay. I know waxaan aad markii saxiixada mar yar ku jiraa markii qorki aan soo casumnay wuxuu yiri war Minnesota lagama afurnaba heestiga deysid. I know, I know. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam walaalo. Horta waxaan ka bilaabayaa ilahaanay inaan aad iyo aad walaalo kaaga mahadceliyo. Sida sharafta aad iga yeeshay inaad nala soo qayb qaadatid Instagram section-kan. Labada shayga qaaliga bini'aadamka la siin karo waxa weeye kalsoonida iyo waqtiga. Labadaba waan kaaga mahadcelinayaa horta. Ku mudan, adaa mudan. Waan aad ugu faraxsanahay in aan virtually ku wada kulanno. Aniga huge fan aan ahay. Marka aadaan ugu faraxsanahay caawi inaan wada sheekaysano. Walaalo adaa mahad iska leh. Washington naga daba geeyo ta xaaladda Washington iyo weatherka iyo maanta galabta say ahayd Washington. Washington waa okay. Saad u ogtahay hadde pandemic aan ku jirnaa. So shaqada nexto way culusatay. waxaan isku dayoynaa sidii aan uga hortagi lahayn. Pandemic-ga, laakiin also waxaa dhib weyn dadka kusoo kordhay oo ah dhinaca dhaqaalaha. Marka waxaan ka shaqeynaynay programa dadka caawinayo. Marka negotiations aan weli ku jirnaa, insha Allah, waxaan rajeynaynaa inaan ku guuleysano oo aan hadda dadka masaakiiminta aan matalno aan ugu faa'iideyno waqtiga yar aan haysano sidii aan ugu dadaali lahayn. That's beautiful. And anaka reer Sweden anaku lama dareemayaba inaanu lockdown online ay wax iskuuladii way noo furan yihiin 50 people baa nala ogolaaday, so we like why not. I know had the population yar aad haysatiin waxaan xusuustaa ilaahay kanta 10 million baa nala 10 million hadda waa Minnesota kaliya intay tahay waan ogolaa. Waxaan xasuustaa 2005-kii waxaan tagay Stockholm iyo Göteborg. Göteborg magaalada ay caasimadda waa Stockholm. How did you like it? Ma ka heshay? Aadan uga helay markaasay tii wiilkayga aan uurkiisan lahaa soo cunugeyga labaad 2005-kii ahayd. Ingiriiskan soo maray hadda Ingiriiska oo qayli iyo buuq iyo madax dhan igu soo xanuunay. Reer UK, waa maqlasan. Waxaan tagay meel oo dadkii oo dhan hadda ay iska qawabsan yihiin. Oo firefighter oo qaylinay iyo siren oo poliis oo yeeray iyo ambulance, wax dhan aan la maqlaynin. Dhul iska wada cagaaran, dadkii ay iska maskiimiin yihiin. Marka ani Minnesota, reer Minnesota aan ahay, dadka badankood waa Scandinavian, waa Swedish, Norwegian, ama Denmark ay ka imaadeen, ama Finland. So marka dadka noocaas ee iska qabooban hadda waan la qabsanay inta Minnesota. Marka laakiin magaalo capital ah oo saas quiet u ah weligay waa tagay isma dhahaynin. Marka waad nasiib weyn aad leedihiin. Waxaan xasuustaa familkayga hooyo dhinaceeda oo tiro badanaa degan Göteborg, abtiyaashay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 
aan aadnay vacation wax oo lagu yaqaano waayo dadka reer Sweden in ay family ahaan vacation wada qaataan oo cabinyaal ay ijaartaan marka I think maybe tradition ka sii tii Minnesota oo cabinska ee meeshaas ay ka keensadeen marka aadaad laki u tihiin meesha aad joogtiin laakiin isku hal maaha haddee America waxaa nahay 360 or more million people marka lockdown can is a different situation It is, wallahi, it is, wallahi. Waxan rabay, xaga waxa ka daawanaya dhalinyaro aad iyo aad u badan. Waxan xasuustaa shalay markaan commercialka, introga, videoga aan soo dhigay. Hablihii oo dhan waxaadan suwaaro, big supporter baan u nahay, taageeraan u nahay, fans baan u nahay. Walaalo, maxaan hataan rabna inaanu noqono politician. Ilhan, ma maqlaysa? Connection kaaga kastoo haysan. Anaku kuma maqlay lahan stuck don't worry
anaku isma dhiibno isma dhiibno timis anaku isma dhiibno commentsadiina waan xiray ilaha way soo celinayna isma dhiibno anaku naciima jokerna sanay ku dhacday sanad weegteen baan ugu dirin naciima joker ilhan what a sweet girl wallahi way ku soo celinay ilhan sanad waxaan marayay ilhaan xabiibtii waxaan marayay hablaha dhallinyaro hadda waxaa ku daawanaya hablihii mucaawalaalaha iga yaryaraa oo role model u tahay hablaha yaryar maxaa oran lahayd ee raba food stepkaaga inay raacaan horta waxaan ku dhihi lahay is-aamina qofka markii uu rabo meel in uu gaaro ama uu hami leeyahay waxaa ku muhiim ah in uu asiga is-aamino in hamigaasiti uu fulin karo and then kabacdi waxaa muhiim ah in dadka oo aad la kulmi doontid ay isku jir noqon doonaan dad ku dhahaayo waxaanay timi ku suurtagalaayo iyo dad ku dhahaayo horay u soco inaad kala baratid qofkii oo daacad ay ka tahay iyo qofkii aynan ka ahayn aad suubsatid saaxiibo iyo circle oo fiican oo adiga kuu fududaynayo sidii aad ku noqotid qof oo dhiirogelin leh oo meeshii uu rag gaari karo politics waa sport ay dhahaan it's survival of the fittest anybody oo sports ciyaaro wuu fahmi karaa truly it's about practice right crafting yourself into being the best that you can be and then mana politics kan I think dumarka way u adag tahay because dadka badanaa ma aaminsana in anaka leaders aan noqon karno inaan wax maamuli karno in guriga maahine meel kaleete aan kasoo bixi karno badanaa waxaad arkaysaa ragga markii ay dhahaan siyaasiya noqonaya qof oo weydiinaya male maxaa taqaanaa maxaa og tahay maxaa fahmi kartaa gabar lakin everybody wuxuu rabaa in uu boqol wax weydiiyo steps uu marsiiyo and then nimanka also expectationadi kaleet way ka kala yaraanayaan waxaa lagu leeyahy walaalka hamiyuu leeyahay waxaan u fududey kan usuubi kaas usuubi gabadha waxaa laga rabaa iyada wixii oo dhan inay suubiso and then hamigeedina iyada inay gacto waxbarashada taas waaye wax kasta gabar ay raadsanayso wixii shaqooyinkii dumar ahaan loogu talagalay iyo wixii kaleeta ay rabtay waay ragga jidadka looga dhaqaajinayaa wax kasto obstacle ah waa laga leexinayaa so I think badanaa dumar haddaan nahay laba choice aan haysanaa soo maaha inaan hamigeena aan raacno oo wixii aan rabno aan noqono ama in aan normal caadi iska dhigno oo ilma aan korsano gurigeena aan joogno qof xaaskiisa aan noqono marka traditionally way nagu adag tahay maskax ahaan in haweeney oo ilma haysato guri maamulanayso ay guriga banaankiisana hami ay ka yeelato hamigeedana uu yahay hadde hami weyn oo rabto wax weyn inay ay taariikh meel fiican ay ka gasho marka challengiga wuu weyn yahay inaadan waxaas dhag u dhigin oo aad iska fahantid like that's just tradition and you just bulldoze you go for it and for me life kig it's been that way I had children very very young gabadheeda ugu weyn hadda waa almost an adult and I also have a little baby todoba jir eh
and you know, like life just continues. You know, you just figure out and you just continue. I shouldn't be meshan manta anjugo, but I'm here because I believed in myself and everyone else did. That's beautiful, wallahi. That's laba waxaan ka qaatay ilhaanay, waxaan ka qaatay believe in yourself. You have a good circle, good real friends, yani dad kulsooni aad ku qabtid. That's beautiful advice. Aha. I mean, it's timely, right? I think that ka badana waxa qofka oo dadka circle-kaaga ku jiro, you think hadii aad iyaga ka tagtid wax ma ku suurtagalayo. And sometimes you have to let things go in order to create more space for others to come in who are going to help you be the best person that you can be. That's beautiful, wallah. Takale an ilhani wallah an rabina kuwaydiyana, what inspires you, yani what motivates you? Hadda the shanta somalo dhanba proud of you, yani hadda caawa xagan masuuliyinti ba ku jira wasiiro xilibaniin dadkii magac iyo sharaf ku lahaa dhanka bahdi fanka sportiska somalo dhanba matashaqanta. Difficult hard times now wa haysata here and there, mahad motivates you? Adiga maxaa ku motivate greya ya inspires you every day to go to the work? I know ani adig in adiga roneeda u maleeynaay Somali English challenge ana wada haysta labadeenaba. I'm not in your level yet. Never said you meant that. Somali istimaashino an ka xado adigina. Ya ilahay. I think like motivation mel kasto u yala, right? Hadi aad raadsanaysid wax kasto wuxuu ku noqon karaa motivation. Aniga I think mostly waxaan motivated aan ka ahay like ciyaalkayga. I know yaraantaydii waxyaalo badan possible maynan ii ahayn because environmentigeyga different ahayd. And I motivated ciyaalkaygii inuu every single thing possible uu ahaado, so I want to create a different environment than the one aniga aan ku soo koray. Culturally, politically, religiously, and family-wise, you know, I think opportunities are limited when you don't have a good external environment to exist in. Exactly. And oftentimes we don't think about that external environment. You know, we forget that there are so many challenges, there are so many obstacles that can be removed if there was a societal growth. Okay, wow. And so I think ciyaalkayga waxaan politics ugu jira for them and other ciyaalka oo iyago kale la mid ah. And so I can create, you know, social, economic, and environmental equality so they can exist in a better environment than me. I think badana dhibaatooyinka badan aan la kulmo really is out of that motivation because ma aaminsani like waqti badan inaan haysano, right? I waxaan aaminsanahay waqtigeen aad u yar yahay to be impactful. And so dadka badana waxay aaminsan yihiin like 10 sano isku sug, 20 sano isku sug, and then eventually you'll get somewhere. And I think, you know, like ciyaalkayga time ma haystaan, ciyaalka kale adduunyada ku nool time ma haystaan, so we do what we can today as much as we can so there's a better environment for the generation. Yeah. وانا جايين على وقت الحين صدحتي دي سؤالات back to back. favorite food favorite food بريسي هربالي. yes very Somali that way. Moss, I'm like, and I'm not a fan of moss. Here we go. A Somali household without banana. Maha Somali. Yeah, actually, like Somali DNA was very interesting because wax kasta waxay rabaan Somali in a most in a kunan. I don't know where like Kenan because I'm most mooney.
That's beautiful. It's a very strong Somali DNA. That's a very Allah. Hey, McDonald's, I'm a Burger King. McDonald's. Fry school is excellent. Mercedes, I'm a BMW. None. I don't like flashy things. Gariasha Thermal Kokasurjeda, obviously. very simple girl. dhaqdhaqaaqooda uusan ka xayirmin oo noloshoodii sidii caadiga u wadan lahaayeen wadamo dad aqli ay leeyihiin ay rangareynayaan ama madaxweyne ay u yihiin ku nool dad anagoo kaleeta ah oo madaxweyne aan science iyo waxba aanan aaminsanayn uu madaxweyne u yahay I want dadka labada dhinacba ay ku nool yihiin in mid ay xasuustaan in anaga oo dhan hal adduunya aan ku wada noolnahay kulligeen connected aan nahay so adiga whatever maanta aad haysatid qof walaalkaayaanan haysanin an qof walaalka maanta wuxuu haysto inaan adiga haysannaa laga yaaba and that's okay the best thing we can do is wish the best for everyone else in aan ku fikirno like globally maxaan dadka ku taaqulayn karnaa maxaan qaban karnaa and sen qof kaleete booskiisa isku dhigi karnaa oo aan uga fikiri karnaa dhibaatada haysato ama wixii situationka uu ku nool yahay and I think that makes us a better global citizen if we're worried about others we become better global citizens and then I think secondly because waxaa tiri dhalinyaro yaryar oo badanaan na fiirsanayaan I think this is just message ahaan soomaalida waxaan badanaa ilownaa soomaali haddii aan nahay in kulligeena aan hal family nahay qof kasta oo soomaali ah wixii dheefkana waa isla sheergaraynaa dhibaatadana waa isla sheergaraynaa so maanta ilhaan cumar haddii ay tahay congresswoman adduunyada oo dhan wixii qof soomaali kastay arkaan waxaa laga yaba inay jidka joojiyaan ay dhahaan ilhaan ma taqaanaa ilhaan congresswoman waay qof walaalkeen ee maanta haddii dhibaato uu geysto ama uu dembi galo qof kasta oo soomaali ah oo laamiga maraayo waa la joojinayaa waxaa la leeyahay ninkaasayti oo dadka dilay oo magaciisaga suubiyey soomaaliga ee ma taqaanaa kaas mis taqaaniin soo marka haddii aan dhibki iyo dheeftibo aan isla wada wadaagno haa inaan xasuusnaano right in annakii aan isku noqono family oo isku safeguard gareeyo right oo iyagii is og oo dareensan aniga maanta wax kasta aan meel kasta aan gaaro walaalkii xumaantiisa ima dhaafayso aan dhibaato kasta aan leeyahay walaalkii sharaftiisa aan ku xisan karaa so markii aan waddankeena ka fikirayno markii aan ka fikirayno dadkeenaan diyaasporada ku nool markii aan ka fikirayno walaalaheena nasiibka leh oo anigoo kaleete meel fog gaaray ama wax noqday markii aan ka fikirayno dadkeena dhibaataysan oo ama xabsi ku jiro ama daroogo iyo addiction la struggle garaynaayo in aan xasuusnaano qof soomaali ee xumaantiisa markii aan sheegno in kulligeen xumaanteena aan sheegnosomaali ah wanaaggiisa markaan sheegno kulligeen wanaageena inaan sheegino an aan uga fikirno truly because ani family weynaan ka imaaday like family is complicated but ultimately waa family soo ma aha like family is very complicated and wixii anaka ahaante family ahaanteena aan xasuusnaano like to wish each other the best and to ultimately help one another when we are struggling I see dhalinyaro badan oo soomaali ah oo addiction la struggle garaynaayo and dadka badanaa ay si xun uga hadlayaan ama ay rafaadinayaan ama ay dhibaataynayaan
I mean, you'll see like that mental illness and struggle garenayo hooyooyin masaakiimiin ciyaal yar yar kiligood korinayo dadka xumaantoodii ay ka shaqeynayaan meeshii dhihi lahayn qofkan familkeygi waay walaashay oo kale taan oo fikiro walaalkay oo kale taan oo fikiro maxaan ku suubin lahayn maanta haduu walaalkay ahaan lahayn cabdigaasay talaamiga taagan maxaan ku suubin lahayn hadii caasho oo saddexda ilmood haysto ay walaashay ahaan lahayd and saas aan iskuugu take care gareyno because dunyada الدنيا ده فمي الأهانة إنه أركتها الدنيا ده حنوت قانا إنه أنا كمان سودا نخانا you can't imagine every single where I go that كوي استاجنا and they're like oh will نيويورك دجن أما كوا السويد أنا كوسو أركي you know somebody like Finland there's a some guy in politics مستقاني نحن ملا يان كل جينا إنا رول دكس Well, and kuhay sana or check out and so you know, and so here we should be kinda and ask in time or say, "Ali, into yali." Hey, that's like truly. That's how they think, you know. Because some people go, "Okay, so aha, you know, well, asha we have kusok aday, well, kasuk sehday." They assume anaka that way in our function galena accountability in our ulena high for one another. And so to think that way, like to also do have accountability to think. So walaalkay seen ku caawinaa walaashay seen ku caawinaa and I think that's ultimately Somali ahaan san ku guuleysaneeno Somali ahaan aan meel fiican ku gaareeno Somali ahaan san anaga isku aragno si adduunyada noogu aragto you know that was amazing wallahi and waxa ka dambeysa oo mama Jawahir Barqab oo gudoomiyaha haweenka Muqdisho iyo gobolka oo dhan oo kugu xigta hadda maxaa iyadana farsi fari laheedo ama su'aal aan si weydiin laheed I know shaqadooda inay aad iyo aad ay u adag tahay you know Somali markasta aan ka hadlo waxaan ka hadlaa inta meel inta dhibaatooyin ay soo martay iyo progress ki ay soo bisay so Somali badana you know dadku waxay ka fikiraan like xumaanteeda kidiyo and I think it's important in aan xasuusno meel weyn meel fog inaan ka imaanay and anta saytina alhamdulillah andahno you know like dada kasoo shaqeeyay dada joogo dada noloshooda risk garay every single day ani waan tagay laba mar bad waan soo baxay dada jiro oo joogo oo shaqadaasay qabto studiyaayo progress you know whatever you can say about them still they're putting their lives at risk and doing the work and I think dadka oo Jawahir oo kaleete oo shaqada ka shaqeynaya shaqooyinka ku saabsan sida society ay oga shaqeyn lahayd dumarka iyo gabdhaha ee nolol fiican inay ku yeeshaan wadan ay ka yihiin majority oo ay yihiin dadka ugu dhibaateysan waa shaqo muhiim ah marka ramadaan mubaarak aan bahaayaa ciid wanaagsan and ilaahay ha ku fududeeyo and ilaahay ha ku mahad celiyo shaqada ahaysid anokuna waxaanu ku leenahay anoo ku hadlaya kuna maanka qof walaalkay mataan waxaanu ku leenahay ramadaan mubaarak we love you we support you Thank you for coming by, Ilhan Ewalalo. Love you guys. Bye. Okay. Bye-bye. Bye.